inka badan 100 qoys oo danyar oo ku nool xarab barakacyaal oo ku taala magaalada Baydhabo ayaa la gaarsiiyay deeq raashin ah. Waxaa warkaas faahfaahintiisa Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali waxaa ka jira abaaraha daba dheeraada ee xilligan saameeyay dadka iyo dunyada ku nool deegaanadan. In ka badan 100 qoys oo ah kuwa ku dhibaataysan xerooyinka barakacyaasha ee dowladka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa maanta waxaa la gaarsiiyay deeq raashin oo isugu jirtay masago, bur, saliid iyo sidoo kale hilib. Deeqdan oo ka timid walaalaha Albaaniya sidoo kalena loo soo wakiishay hay-adda Ansaar International ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka ayaa maanta goob fagaara waxay ugu qaybisay qoysaskan raashinka loo soo wakiishay. Qaar ka mid a dadka danta yara ee loo qaybinay raashinka oo TV-ga SBC uu kala sheekaystay xaaladahooda iyo halka ay ka yimaadeen ayaa u sheegay in mahadcelin ballaaran ay u jeedinayaan qof walba oo ka qayb qaatay in deeqdan lasoo gaarsiiyo, waxayna baaq ay sidoo kale u jeediyeen jaaliyadaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool dibadaha in ay ku daydaan sida walaalahooda Albaaniya oo mar walba gacan ka siinayay inta abaarta ay jirtay. dad xoolihii ka dhamaaday oo baadiyaha ka yimaaday waaye weli waxay u samafal ee dadka muslimiinta ee walaalaha ee Jarmalka jiraan ayaa ugu horreysay shalay waxay gaarsiiyeen hilib ay si fiican u maraqsadeen oo ku duceeyeen. Maanta hilib iyo misigo iyo bur iyo saliid intaasay heleen. Sidaas daraaddeed maxaddii ilaaha u sugnaatay, sidaas daraaddeed maxaddii idinka iska leh. Waxaan idinka rabnaa dadkan walaalaha oo muslimiinta oo meeshaan ku gaajaysan waa u jeedaan inta muuqaalkooda aad arkaysaan waxaa laydinka baahan yahay. Hadda 30% ayaa wax gaareen. Inti kale isku mid waayo. Waxa hadda maanta la kala dooranayo tan kaas waa la dhahay ma jirto. Sidaas daraaddeed muslimiinta walaalaha intaa noo soo dirtay mahadda horta ilaaha iskale mahaday mudan tihiin. Maahan markii ugu horreysay hay-adda Ansaar International iyo walaalaha Albaaniya deeqo ay gaarsiiyaan dadka barakacyaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Baydhabo iyagoo marar hore uga qayb qaatay gurmadka abaaraha ee ka socday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo Raadiyo SBC, Baydhabo.